guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada oo safar shaqo ku joogay magaalada berber ayaa maalmihii ugu dambeeyay kormeer ku tagay dekedda berber iyagoo socod lug ku dhaxmaray qaybaha kala duwan ee dekeddu ka kooban tahay gaar ahaan qaybaha dejinta iyo rarista badeecooyinka waxaana waftigaasi ka socday golaha wakiiladu markii ay soo dhameysteen indhoontoodaasi ay ku dhaxmarayeen dekedda berber iyo waliba ay xogogaal noqoshada qaababka ay dekeddu u shaqeynayso xafiiskiisa ugu waramay ugu yimaadeen maareeyaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi waxaanu sharaxay dekedda berber iyo nidaamka ay xilligan u shaqeyso maanta halka waxay ugu soo booqday xildhibaanada golaha wakiilada guddida joogtada ah oo xuguraysi dheer ila yeelatay aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa runtii sharaf dheeraad ayay tahay in dee la isla xisaabtamo oo la isdaba socdo oo la isku dabagalo nin walba xilka u hayo waa sunnaha dowladnimo waan idinka mahad celinayaa guud ahaanba dedekadu waa sidii aan idinka waramay shaqadeedu waa boqolkiiba boqol gaar ahaana inagii maalintii dhaweyd bisha 11-keedii dhagax dhignay waxaa la filayaa un in iskajuwalkii la helo xilliga uu iyo de siday muddaday qaadanaysana waa inagii hore u sheegnay waa 24 bilood maalintii saxeex laga bilaabayna maalintaasaa u koowa bilowgii dekada insha allah bismillahi tacaala dadku in badan bay isweydiinayaan oo leeyihiin goor ma la bilaabayaa maxaa dheydkii loo sheegi waayey dheydka maalinta heshiiska lagu dhuftay ayaa bilow u ah waxaana la filayaa in agabkii ay lahayd shirkadu ay muddo dhow ku timaado 3 weeg ilaa 6 weeg insha allahu waanan de ku dabagelaynaa waanan rajaynaynaa dhowaana waftigii hordhac ahaa ee u diyaar garaynayay saytkii ay degayeen ayaa imanaya gudoomiye ku xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Ducaale Bulaal ayaa isaguna dhankiisa sheegay ujeedada socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Berber. Horta guddiga joogtada ahi waxay wakiil ka yihiin golaha inta uu xidhan yahay. Kormeerkaygu waxa uu ku saabsan yahay xaaladda Berber aragna. Mar hadaanu gobolka nimi meelo badan oo barasaabkan markii wareysay la kulanay, maayarkan la kulanay. Laba meelood oo dawladda hoose miisaaniyad baa loo ansixiyay bal waxay miisaaniyad ku qabatay waa yara daba galay laakiin arrinta ugu weynayna dhinaca kale aanu daba socnay waxay ahayd heshiiskii DP World ka dib Berber maxaa ka fulay qodobka ugu muhiimsan kaasu ahaa dabadeedna inaanu waxaanu go'aansanay inaanu saytki tagno saytkii aanu tagno oo soo aragna baldegada lafteedii waanan arkin tani intii heshiisku ansaxay heshiiskii DP World la galay marka muhiimadda socdaalkaygu arrimahaasay daaranayd gudoomiye ku xigeenka mar la weydiiyey heshiiskii baarlamaanku ansixiyeen shirkadda DP World ay ka mid ahayn ballaarinta dekedda Berber mooye mashaariicihii kale ay ka mid ahaayeen dhisidda badar cusub base military iyo weliba freesoonka iyo waddadii isku xidhaysay Berber ilaa Wajaale halka iyaguna mashaariicahaasi ku dambeeyeen waxa uu kaga jawaabay horta waa run waxyaalo far badan ba heshiiska ku jiray heshiis bay horta ahayd ala badan baa isku jiray sidaa shaqada frisoonka ku jiray ballaarinta dekedda ku jiray terminal cusub containerada baa ku jiray garoonka ku jiray waxa soo dhimaa ku jireen waxa soo dhimaa horta exactly horta ma aheyn in maalintaaba la sameynayo laakiin maanta waxyaalaha soo dhimaa wali waa baaqi baan oran karaa oo beblink ku soo jiraan mashruuca hadda la dhagax dhigay finisa dekedda ayaa ugu horeeya waxa kale oo waxyaalo kale aan oranay kamid ah dekedda tacmiirteeda markaanu eegnay containers badan oo qaarna la rarayo qaarna yaaliin baa yaala waxaanu isleenahay tacmiirtii malaa ma yarayn tacmiirta hadda tiilay oo haddii macaash waqtigaa hore laga helayay maantana macaashka badan waa laga helayaa marka mashaariicdaasu kaa maantii dhowd la dhagax dhigay ee hadda wiigan bilaabmaya ayaa ugu horeeya wax horoo bilaabmay ma jiraa oo kale guddida joogtada ahi waxa ay la kulmeen maamulka dowladda hoose Berber iyago oo maamulka isku xog wareystay miisaaniyaddii golaha deegaanka degmada Berber ansixiyeen sanadkan gabaabsiga ku dhow ee 2018 iyo sidii miisaaniyaddaasi loo maamulay waxaana guddidan joogtada ee golaha wakiilada la geeyey mashaariica xilligan socda dowladda hoose Berber ay gacanta ku hayso ay ka mid yihiin wadooyin Mubaarak Nirig Telefishanka Caalamiga Star TV magaalada Berber.